xiisad kaloo aadu xooggan ayaa ka ololsan saakay gudaha degmada qaryooley ee gobolka shabeellada hoose halkaasi oo toddobaadkan gudihiisa ay ku dagaalameen maleeshiyaad hubaysan oo kala taabacsan laba beel oo walaalo oo deegaanka kuwada nool xogaha shabeella ay ka helaysa qoryooley ayaa tilmaamaya maleeshiyada hubaysan oo dirartoodu soo soctay bilihii iyo sannadihii ugu dambeeyey in ay heleen hub iyo gurmad xooggan iyagooo dhinac weliba sheeganaya milkiyadda deegaanka oo ay isku haystaan iyo sidoo kale aanooyin horay kaga dhaxeeyey laba maalin ka hor dagaal ka dhacay gudaha degmada qoryooley ayay maleeshiyaadkaasi iska dileen tiradada halka kuwo kalena iska dhaawaceen muuqaalloy iska soo kala duubeen dhinacyada maleeshiyaadka ee ku dagaalamaya degmada qoryooley ayaa qolo weliba waxay eedda dusha kaga tuurtay dhinaca kale sida muuqata maamulka degmada qoryooley ee gobolka shabeellada hoose ayaa ku fishilmay joojinta colaada iyo sidoo kale hab maamul in uu wax ku wajaho maadaama dhinacyada maleeshiyaadka ah ay markaasi gudaha degmada ku kala sugan yihiin qoli welibana iska soo duubayso muuqaal maamul degmo inta badan waxaa lagu yaqaanaa in uu gacanta ku hayo degmada siyaasadeeda amnigeeda iyo xasiloonideeda balse mas-uuliyiinta maamulka degmada qoryooley waxaba ay ka dhunteen xitaa inay warbaahinta uga xog warmaan xaaladda ka jirta degmada qoryooley ee gobolka shabeellada hoose dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay warbaahinta shabeelle in ay qabaan cabsi ah dagaal mar kale saaka ka qarxi kara gudaha degmada maadaama dhinacyadu ay soo kala gaareen gurmad xooggan sidaasise la mid a deegaanka lagu magacabo yaaqbir weyne ee gobolka shabeellada hoose ayay ka taagnayay maalmihii lasoo dhaafay xiisad dagaal oo u dhaxaysay maleeshiyaha deegaanka oo kala taabacsan maamulada yeeqbiri weyne iyo walloweyn iyadoo ay xiisadu gaartay ilaa iyo mas-uuliyiinta koonfur galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee kala matalaya deegaanka iyo bulshada ku nool hanjabaadii ay isku dhaafsadeen dhanka warbaahinta iyo baraha bulshada abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada